madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuc dhaqaale loogu ururinayo dhismaha wadada xiriirisa deegaanada Ceel Daahir iyo Ceergaabo oo wejigeedii labaad markaasi uu dhowaan ka bilaaban doono halkaasi. Wariyaheenna Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaasi garowe inooga soo diray. daahfurka dhaqaale ururinta wejiga labaad ee dhismaha wadada Ceel Daahir Ceergaabo oo lagu qabtay magaalada Garoowe ayaa lagu soo bandhigay dhaqaalihii soo galay mashruuca tan iyo markii la bilaabay, kharashkii ka baxay iyo waxyaalihii qabsoomay. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan labada golaha ee Puntland iyo shacab ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ayaana ka qayb galay kulanka lagu daahfurayay wejiga labaad ee dhaqaale ururinta laamiga Ceel Daahir Ceergaabo. 90 kiiloomitir oo caratuur iyo jay ah oo ku eg magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa la sameeyey, waxaase sida la qorsheeyey la dhigayaa daamuurta inta aan la guda gelin wejiga xiga oo gaari doona magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. gudoomiyaha mashruuca lagu dhisayo laamiga Ceel Daahir Ceergaabo, Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu kala war qaadanayo oo dadka degan gobolka Sanaag laga doonayo inay dareemaan culayska jidkan, kuna bixiyaan dhaqaale la xaal leh oo lagu dhammaystiro inta ka dhiman laamigan. muhiimadduna sida loo sheegay waxa weeye wadadiina meesha ay marayso in looga waramo, xilkeediina intii ugu badnayd ay la wareegaan haddii ilaahay idmo reer Sanaag. gudoomiyaha guddiga fulinta wadada Ceel Daahir Ceergaabo Cali Maxamuud Xasan Cali Ceelaayo ayaa sheegay in jidkan uu ugu ballac ballaaran yahay laamiyada isku xira gobollada dalka, wuxuuna tilmaamay in haddii qandaraaska lagu dhisayo jidkan lagu wareejin lahaa shirkad uu ku kici lahaa dhaqaale fara badan oo ay adkaan lahayd xataa in la helo, balse laga maarmay. haddii la yidhaahdo wadadaan dhisayna waa 9 mitir, annaga wadooyinka waddanka laga dhisaana waa 7 mitir baa ugu badan kuwa bahalkiga. marka labaad waxa weeye wadada aan dhisaynaa waxa weeye qalabkaasaa lagu dhisayaa, wayna ka qiimo badan tahay wadooyinka kaleeto. thicknesskeedu wuxuu dheer yahay 40% ama 60% buu dheer yahay kuwa kaleeto, oo waa 5 centimeter, halka wadada laamiga talyaanigu noo dhisay ay tahay 3 centimeter ka tahay. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in haddii la dhammaystiro wadada laamiga ay isku xiri doonta magaalooyinka Ceel Daahir iyo Ceergaabo, gobolka Sanaag uu horumar xoog leh ku tallaabsan doono ayna noqon doonto il dhaqaale oo lagu faa'iido. wuxuuna magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku sifeeyey magaalo la mid noqon doonta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Boosaaso oo aan dekedda yarta ee jidka lahayn soo ekaan leh ma qiyaasi kartaa Ceelaayo? Ceelaayo kan difference waa kaa weeye. Badhan waxaa idiin sheegay jidkaasi hadduu hagaago Boosaaso kama liidan doonto. madaxweyne Gaas waxa uu tilmaamay in laamiga isku xiri doona gobollada Bari iyo Sanaag uu muhiim u yahay jiritaanka Puntland, oo haddii lagu guuleysto dhammaystirkiisa la gaari doono horumar lixaad leh oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ay Puntland u qaado. waxay muhiim u tahay, baad fahmaysaa ma umaleynaya, jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland si the hearts and the minds, qalbiga iyo niyadda reer Sanaag loo helana, reer Puntland waxaa ku intixaamintihi sida wadada u qayb qaadata. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garoowe.